odagaag waa kan ku guursaday maanta life dhexdiis ku guursaday waa kan yaway cabdiraxmaan kuusu magac xumaa maanta meherkiina waa dhegaysanayay cabdiraxmaan cabdiraxmaan hebelkaa kuusow baa la yidhahda dadkan aniga maxay dhexgeliyey faadumo axmed hilowle iyo hebelkaa kuusow iyo maxaa naga dhexgeliyey nin maskiinaan ahaa nin maskiin ataa bilbilso yaa laga aqli badan waxaa indhaha ku aragtaa aminig anaa kuli hadloo anay amin adiga dharki sheekha xidhanay maadigu ahaa omaro ma ahayne mid yaro uu asagu soo samaystay oo uu soo ciyaarsiiyo saheyb la yirahdo ahay dhegeyso waxaan kuu sheegaya qofta la yirahdo hindoy gabadhaan anu markaan baranayay magaceedo saddexan ma weydiin idgaaga itusna ma dhihin hadda wadamadan sharciyo waxaa ka jira canada iyo yurub iyo maraykan iyo waxaa ka jira gabar markaad shukaansanaysid xataa idgeeda la weydiiya da-deeda si aad u ogaatay intay jirto saysan under age xataa kuugu noqon magaceeda u ogaatid lacala haddii lagu weydiiyo dowladda ku weydiiso dhibaata gabadhii soo gaarta si aad u sheegi karto qofkii naagtan waxay meesha kusoo qoratay saare qosol wanaag jacayl bay igu abuurtay wir anigoo dhan bay waash wanku ogaado wirirada haya maxaa kugu dhacay reerkayga xataa aniga qur-aan saar bay ii ballamiyeen mashaallah sian kuma fiyoobid naagtan maxay kugu akhrisay miyaad waalan tahay mar way kaa xanaajinaysaa mar way kusasabaysaa anigoo dhan waxay iga dhigtay qof bipolar qaba mar waa xanaaqayaa xataa maantoo kalaa qof icaayaya ma xanaaqayo duriyoo kale baan xanaaqayaa anoo dhan absay dhoon baan noqday maantaa qof icaayaya ma xanaaqayo beri baan xanaaqayaa adaa idhaahday iwaal ani ma ku dhihin adaa idhahda halikaasoo dacwoodo markaasaan anigu kuma dhihin aniga iwaale waxaan ku yiri halyakaasoo dacwoodo umadda ilaahay dhib baan ku yiri aniga iwaal miyaan ku yiri anigu dhibkilee wadaa he dhibkilee wadaa omaro umadda ilaahay dhib adaa idhahda ani dhibkilee wadaa sheekada aan dhamaysto ayn hindan wadaa jecelyahay waa aamuse hindoy anigu qoftan idgeeda ma weydiin magaceedo saddexan ma weydiin meelay ku dhalatay ma weydiin iyadoo halkaa wirele baan ka hela oo naag la yihahdo rooro iyada ka daran oo cirid bagafsan le daba socota waa isbaranna waa kala hari weyne ummaddii ilaahay o dhan baa sukaay baratay magacaygii xataa waa la bedelay waxaa la yiri saara ninkeedii baa laiga dhiga ninkeygii weynaa oo 15 sano ka hor qurbaha loo soo dirsaday saara ninkeedii baa lai bixiyey ninkan ma ujeedaa madow xabad sawdo oo xataa nuurkii uu qaban la-yahay iyo taleefankii iyo wax walba uu qaban la-yahay oo waxaa qaban la iftiin kastoo isku ifiyo waxay la qaban laayihiin xaasidnimo iyo xaqdarre iyo xeqdi ku jira halkaa la fadhiyo ummaddii ilaahay wuxuu kusoo galay asna riyooyin baan fasiraa xaggaan maraa dad baan u riyoodaa dad baan u waxyoodaa dad baan xagga kala kaxeeyaa wuu abuu kusoo gala xala xataa saasoo igu soo galaan riyo ii fasiraa dhe nin oo khamiis wato oo gacanta kaasta ku riyoonaya ani waayo dhe qoftan anigu waan jeclaaday nin ree mudugaan ahay oo dhaqan leh haddaan wax jeclaadana ma kala hari aqaan waa jeclaada markay arag ore aamus aamus hadalkaaan hadlayaa markaan hadalka dhamaysto hadalkaaga dhamayso wax yar baan hadlayaa hadalkan dhamaysanayadhamaysto kuusoo walaal hadalkiisa ha dhamaysto faadume axmed hilowle iyo cabdiraxmaan kuusow walaalayaalo iga aamuso intaan hadalkayga dhamaysanayo adigu hindoyaana warkugu daalaynina ninkan waxay socdaanbo sheekadoodii jiitanto gabadhan 150 khalad bay iga gashay aniguna weligay khalad kama gelin khaladaadka aan gelayo iyo hadalka aan dhahayo wax walbaan kontrooli jiray anigu safar baan ahaaye meel waxaan aaday maraykanka magaalo ku taallo columbus oo ahay la yidhaahdaan aaday dhowr habeen baan iska seexseexday howlaan ku jiray howlahaygii baan qaqabsanayay maantaan soo kaca waxaan arkay naagtii oo la mehrinayay ninkaanoo khamiis cad iyo cimaamad wata iyo naagtaanoo halkaa fadhido xijaab wadata oo la mehrinaya magaceeda runtahay nala soo baxda waxay tiri weligay magacayga meeshaan kama sheegin faadume axmed hilowlaa la yidhahdaa isaguna hebelkaa hebel kuusow baa la yidhahdaa nin bay u yeereen 500 qof oo daawanayseenoo markhaati ka dhigteen meherkaasina waa meher jira ciyaar ciyaarna ma gala meherku laba diiraad sheegaysaaye waxar gees jaba ka dhigan kartaa meherku gabadhu waa waxay kula heshiisa ninka sax calaayi kulli xaal hindoy
ها بن علي جبر أو قتل على قصو قاعدة تطلع أنا معه مركا تيك توك ها مركا شرفت يضدني ما دي ونكسن بلا رمضان بين كوتشرنا إن أنت هاي إن كاس هراء وإسلب حان أمارة ولين كان ميلس كسر نين كان حد ميلس يجو فيهم أمارة ماشي حتى مجهود هاس أمارة نين كان ماد سودش ويا ريو قوي جر قادس تودو مهبلي هبلاي وإسلب حان أمبا أنا جوا إسلب حان تعسان كوا هيستلبيدين واسكو أجن هاي أنا يوم مدم حمد مالي محمد نين كا عبد الرحمن وقو قرنتين ووس مقيقة هادو قال كا عدا شدي هبيلة ثورديد دين نين كي سيحدا سيعيد دي بدل أيه ماشو نقن لناك تاسو عشو بصو عشو قرأت يناك والغبا سالو غبا ما دي قبا سنكو سدا مهالي كرا والغبا مهالي كرا طلعت نكاح كفت المقرة نكا نقلها مهالي كرا عبد الرحمن هذا نرغا نرجع أو بقول له أه واحد نبر تجيبين كرا وقبر دمر بعد نبر تجيبين كرا سارة أنا جو وحول بان اسمي everything بقول له أنا حاسس أيقلي بربلك هذا هذه قد يحلل هذا قاعد كاهر لأنك نقصك أقول جنين أنتن دمر أو أنت يسود دون تيم بان أنت هك ترى وحن كوير سارة ناقلة ترتمي كرت الدنيا دان مشوكت والله تاسوه كفر تاس بمن وافضوا والله يعني نكير دبرك كجيب تكبر الدردين دك هاش تبغى تقول لي أنت فادي يا عبد بليسو؟ هاش كنقول محيدا أنت فادي ما أحمد هيلو أنا هذا الكيك لما يستو فاضم بالله عليك أنا ما قاعد أشوف أنا قال فادي أحمد هيلو والله فاضل ما رأينا أنا كفيري فاضل مهندا أخر ما عقلت لك ذا كونه فاضل مليني عمر دوري أوغي ما أدري لو ذا بقيت له ماري والله فاضل ما ذي أنا على هالوري كاسدي أوغي عمر دوري الله ونحن نستوي حير قصو الكاسيري وواحد نقول خلديسان قصو الكاسيري أنا جوا واحد يقول خلدي كودي تك وحبها تشعلانين ناك أيضا last name يا first name كذا حينا وأيضا أيدي كذا حينا تشعلانين كو أيدي كذا قصدرة وضناء حنون وضناء حنون جنين social media ناك هتكو أركتين هاي سكده بقليلة أنا كا المها يروى إسراء نوين بارها لكن تعال كون نرجع وكأدقيه ميزا أرك باب الله مفتوح ولا أنا في العكاتك وحلب كاتك وحق كاتك وكسك كاتك لكن وحكيه قادك وتعال سوق الصميد أنا أنا قفت على تعالي دمبي نمله خالد نمله قفكو قف وتعال عنكرا أنا قفت على دمبي ما لي عن التركي يعني نمه دمبي وقولي ولا مدوين هاي يغفر يا دا اجا شيرون اي كات انك ضروره اي قبا يغفر مرك امارو انا دا كنت جعلان مفرين مفرين ست غورسته انت كسوفرت درا غورسده مفرين حاجه في مفرين يا قال فر والله معانا معايا امارو امار لبلبدي غير فلان انك ما قبي هاي برنك يا كسمينا ما كاخذ نشدي غيرت انا هل هل واحد بين سمين كرنا هذا الوحيد عم سمين كرنا هل يغفر يا سوماليا نكا هل عمر الله نكا هل يغفر نكا كفتن كفتن يغ ميرسد انا اسس مومدينين ما كلا ديبي فاضم احمد لو لي ما دو صار ابراهيم لي دها مغي غرنت اي عدم ان ايدن كان ديار واه نكا هذا ببنت حل يغ غرسد عمر هذا هذا غرب يا دنيا وخل باكو واه نكا يغ بدبادي marka anigu hadaan garab iyo wax walba adduunku ah inta tagtido aad daba martid baad hadda waliba xataa qof caadi ma doonayta maxaa ninka aan doonato qaftana malina adisaa durun leeyo qab amar ay bidbaadi aad adduunkayga ah hada garab iyo hada qalbi hada sahreen hal wax baan aaminay sheekhyadu way ka faa'iideystaan dumarku markay dhiban yihiin oo ka faa'iideystaan mana dibane laakin qaftan faadum ahmed waas dhahay maadaama idin dhiba adiga qofkaaga inoo idin ka dhaxbu wadiidaye naaga la aqoonin oo bijni ku nikaahay islaay meesha saas la burbursadaan مرك عداني وزو بيشة بتأمر هذا قرب كي جاي يقفر نكاس. ورد أبو سعري سيف زهرة أبو سعري زولان تكريس. ولا ليك عام بس هالمرة. إني كان محوك هيك في. إيه ما يمشون كان محوك هيك في إيدي ستي ما العقل عام بقى هاي سي ظروف وما يا. ما يقف إيدي ستي ما هكذا يعني يقف إيدي ستي أساس ده إنك جنو كدر. قبلك إنت السفر يستي أقول ميرستي إيشك.
labiyo toban ka xalay ayadoo rabadaan tahay waxa ii shidnayd heblo waa la guursaday heedrimad saara waa la guursaday ba ii shidnayd labiyo toban ka xala ma guursadnaa sabte shaykadan fiiri ibad badi hadii aad shaykadan faaduma axmed loole magacayga runta ma ahan magac naag kale leedahay hadii baa lagu meersanaa ninka aniga ku dhadheelo naag jin ku daraasnaa aan la aqoonin bacmadoha qaatan aagtisa soo ragsada sidahay hadda shaykada anigu soo biisha manta maxalle oo maaro iga fur ninka okay faaduma axmed loole walaal gabar la qabaataa aan kala xishoono waa khaldantahay naadeer faaduma liima loo saaraa ilaa ninkaas iga fur may may master leh aad adduunkayga abi aad ku jeclaa maala aad ku jeclaa ninkaas iga fur kala xishoono aan kala xishoono gabar la qabaataay ninkaas ama dadina aad aan diba ku jiraay waxaad meeshay isugu xidhay marka hore sheekhana anu niyo waa duc mid kale ahaan la waxaan oran la laakiin waa sheekhii dhamaayay magaalada inta walaal maxaa leedahay hindoy hindoy maxaa dhacay walaashay ee waxaan leeyahay sidoo guursataa inaan nin doon oo maara baa ku jira xariiqda dareema naqaska ay wuxuu jacayl haajin waa yaa tahay inanta inaka u fur 12 ka xala aniga naqasku igu xirnaa maxay gal markaari iga arsanay markaa aad walaal anaga markaa wada hadleen naga aamus niga inaag oo rusliya akala geysana aamus walaa ilaahay ka cabsan ninka ajnabi uu ka yahay ninka ku qabs la hadal waa khaldanta aqoon bu gumli faaduma axmed inoo la ku qadar raadso oo maaro badbaad wadnaa xanuunoo aad atoreeg mitido hilowlo weyn hor fadhida anigu filin hindiya maahay atoreeg mitido maxayd superman kee gana aad tahay maxaa ka qaldan baan ahayn atoreeg ninka ma jaa baan ahay miskiinka ay daacada aad ku ciyaartay oo aad waa gaar aan galay social media in boos ka dhaafaa bu fiiri aan dhibaato joojin kar waa kana reerkii bismillaah inta dhisminaan bedumiibo hadda ka horna anata li arusina li furay hadda reerkii ciid kadib aad isma nasina bishan lay gaadgaadeen bishan ramadaan lay sugeen wixina filinka ee ahna misdila ma ya sheekhan blog iska saar sheekhan blog ma saar social media ina ma ka baxaa bis waxa samaysay aniga nin badaa fikiri dibleya ilaa ka sii soo dhidii maxaa sameeya bur iska soo tuur ima jecla kawar buur isa turki asxaabay iska sii sheekaysta anugu laakiin sheekhaas xarash baanu hayaa hind maxaa dhaa walaal anu xarash baan ku hayaa because inanta inankaas aad dhex gelin kaka dhex shaqayn ka dhex baxa waanba qabaa maxaa dhex gelin walaal